Militariga Mareykanka ayaa maanta sheegaya in laba askar ay ku dhinteen diyaarad nooc qumaatiga uu ka caawo oo ku soo dhacday dalka Afghanistan. Sababta ay diyaaradani u soo dhacday ayaa waxaa ku socda baaritaan. Si kastaba ha ahaatee, warbixino hordhac ayaa tilmaamaya in diyaaradani aysan ku soo dhicin weerar uga yimid cadowga. Dhimashadii ugu dambeysay ayaa tirada guud ee askarta Mareykanka sanadkan ugu geeriyootay dalka Afghanistan waxay ka dhigaysaa 18 askari. Goorsii horeysay kooxda Taliban ayaa sheegtay in dagaalyahanadeeda ay gobolka bari ee looga ku soo rideen diyaarada ay leeyihiin militariga Mareykanka oo noocood yahay jinook. Afhayeen u hadlay Taliban ayaa sheegay in diyaaradaasi loo soo diray inay weerarto saldhig muqaawamada ay ku leeyihiin aagaasi. Way adag tahay in ilo wareedyo madax bannaan laga xaqiijiyo in diyaaradani ay ka hadlayaan Taliban ay tahay mid ay Mareykanka sheegayaan inay soo dhacday. Dhinaca kale, weerar ay Taliban xalay ku qaaday saldhig militari oo ku yaala gobolka waqooyi ee Kunduz ayaa waxaa lagu dilay 13 ka tirsan askarta dowladda Afghanistan iyada oo dhowr kalena lagu dhaawacay.